ayaga laftigoodu indhahoodana waxay ku arkayeen haday maqnaayeen waxay geeyeen iyo fariin ay celiyaanna insha Allah way heli doonaan waxaan kaloo rabaa inaan fursadan ka faa'iideysanaya inaan u mahadceliyo qurbo joogteena Soomaaliyeed ee wadamada ay ku nool yihiin ku sugan toorka markasta ay ka qaataan soo dhaweynta madaxdeena dowladda iyo aqoonyahanadeena iyo civil society-geena ama tiimkeena arrimaha bulshadu ama bulshada rayidka ah marka ay ku booqdaan goobahooda waxaan kaloo idin la wadaagayaa jacaylka dhabta ah ee dadkaasi u qabaan marka loo tago in dalkii looga warramo dalka horumarkuu sameeyey in badan ayadoo markasta ku jirta ajendaha madaxda booqanaysa haddana in badan jaaliyadaha ka timaada inay gogol dhigaan oo ay marti geliyaan oo ay holal qabtaan oo yidhaahdaan war waddanka nooga warrama iyaga oo diidaya kelikeli iyo koox koox yacni meelaha la degan yahay ama xilliyada bareegyada ama shaqooyinka laga yahay waayo intaa warkooda ma gaari karo bulshada oo dhan sidan oo kale inay holal ugaasimaan kharash ku soo bixiyaan ilmahoodii ka yimaadaan masaalixdooda ka yimaadaan la ajli jacaylka dalka ay u qabaan ayagana mas-uuliyad baana ka saaran baahiyo badan bay qabaan oo nooc walba ah oo u baahan in halkan looga gurmado ha la xiriireen socdaalka ha la xiriireen caruuraha ha la xiriireen caafimaadka ha la xiriireen socdaalka markaan jilciyo dadkeenna Soomaaliyeed ee qurbojoogta ah ee qurbaha sharciyada ku haystan oo u baahan gargaar uga baahan walaalaheenna sharciyada iyo deganaanshaha haysta iyo innaga la fahanteenna xukuumaddeena waa run inaan waddanka u diyaarsanayn ilaa iyo hadda institutionadii qaabili lahaa dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda fursadda ay haystaan ay tahay inay waddanku soo laabtaan dadkaasina ay dad hadda lushah ay yihiin oo dadka ay hayaana aanay u haynin oo siinin fursadihii ay ama ku shaqaystan lahaayeen ama ay nolol rasmi ah oo joogta ay u samaysan lahaayeen sida aawadeenna qaar badan oo ka midhi Soomaalidu kama wada iman meelaha xasiloon laga yaabo inaanay guryahoodii iyo deegaanadii ka yimaadeen aan u saamixi karin inay ku soo laabtaan marka ayagana mar walba dadkeena qurbo joogta ah kale u jooga waxay u taagan yihiin dadkaas ay u garabsiin lahaayeen mar walbana arrimaha nala kala hadlo dowladda iyo wasiirada loo soo jeediyo weeye ayadana waxa way iskaashi guda ah iyo midnimadeedba way u baahan yihiin waxaa hadli doonaa mas-uuliyiin badan oo kale maadaama ay fursadan iyo munaasabadan ay tahay munaasabadii jaaliyadeena dibadda waxaan hadalka ku soo gaabinayaa mahadnaqa iyo tusaaleynta kadib inaan mataqaanaa jaaniska siiyo mas-uuliyiinta kale halka qodoba ugu dameeya oo aan rabo inaan ku gunaanado waxa weeye sanadkan bisha faafto waxaa golaha xukuumadu ay meel mariyeen siyaasadda qaran ee qurbo joogta waa siyaasad bilow ah wax badan in lagu daro lagu kordhiyo la ballaariyo u baahan hase ahaatee dee maynan haysan marka aynu sidan oo kale sharru qabsanno ayaynu naaxin doonaa oo korrin doonaa oo aynu wixii ka maqan aynu ku dari doonaa laakiin waa inoo bilow aynu ku dhaqaaqnay siyaasaddaas nuxurkeedu waxa weeye walaalaheenna dabadda jooga sidii ay waddanka ugu soo hiran lahaayeen ugu kalsoonaan lahaayeen ugana faa'iideysan lahaayeen sidoo kale waxay xukuumadda iyadana ay mataqaanaa ku waajibinaysaa inay jawigii iyo xasiloonidii iyo furaastii jirtay sidii ay dowladdu door iska saari lahayd dadka inay yacnaa niyad sami ay ku shaqaystaan oo dalku jeclaadaan inay u abuurto kana istacoto una fududeyso siday waddanka usoo geli lahaayeen ama wixii dowladda kaga xiran loogu fududeyn lahaa waa howl weli bilow ah laakiin dowladda ka go'an dowladduna ay ka shaqaynayso arrintaa waxaa dowladda wakiil uga ah hay'ado badan balse hay'adda waaxda qurbo joogta wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka go'an arrintaas inay garwadeen ka noqoto wayna ka tahay shirkan ilaahay idinkii waxaynu ku xigi doonaa shir kale oo lagu casumi doono qurbo joogta bannaanka iyo kuwa gudaha aba oon qiyaasayo dib u dhacay bisha toddobaad ba walaahan lahaa laakiin laba bilood dib u dhacay kuwaas marka waxaa halka fariin aan waxaynaya ay tahay aan hadda gudbinayo in qurbo joogteena gudaha inoo joogta ay ku dhiirigeliyaan walaalaheenna
gabdhaha iyo wiilasha kale ee dibadda jira ee fursadaha waddanka jira iyo waddanku sida uu heegan ugu yahay in lagu soo laabto aqoonta iyo dhammaan waxa laale iyo wixii loogu faa'iideyn karo dalka iyo dalku u baahan yahay loogu soo celiyo sidaas la'eg waddanka waxaa ka furan fursado inta la maalgeliyo haddana qurba joogto ay dib ugu celin karaan waddamada ay ka yimaadeen waxay kaloo qurba joogto fure u yihiin waddamada ay joogaan iyo waddankeenna inay isku xiraan dalba dalkii ay qurba joogteen oo kaga badan tahay waxaa ay kaga badan yihiin ama ka jiri kara fursadaha in la sameeyo iskaashi dalkeenna iyo dalkaa qurba joogta joogto qurba joogta iyagaa safiiraha inoo ah iyagaa danjiryaal inoo ah iyagay tahay inay mabaadi'da dalkeenna qaadaan geeyaan ka gabaana dalalka kale ay qaybta ka yihiin arrimaha ugu muhiimsana waxa weeye ganacsiyadeenna gaarkaa iyo waxyaabaha shakhsiyaadkaba kooxaha isu tegay ee guulaystay ka sokow meelaha dalkeenna uu uga baahan yahay in laga horumariyo waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee ballaaran ee ka badan walow haddaba qaarkeen ay dekedo iyo waddooyin iyo waxyaabo badan la sameeyey laakiin kaabayaasha dhaqaalaha ee ka badan in koox yar ama in yar oo innaga ahi ay maalgeliso waayo baahida waddankeenna uu qaba kaabayaasha dhaqaalaha waa baahi ballaaran oo baaxadeeda weyn tahay dalkeen oo dhowr iyo soddon sano wax mashaariic oo waaweyn oo noocaas aan laga hirgelin maanta adduunyada horumartay si ula jaanqaado mashaariicda noocaas ah ee loo baahan yahay mashaariic wax yar ku kacaysa maaha mashaariic innagu waxaynu ururinay inta badan lagaga gungaari karana maaha sida aawadeed waa sababta aan u leeyahay meelaha iyo waddamada horumaray ee jaaliyadaheenna ay xeegu ku leeyihiin jaaliyadaheenna ayay tahay inay noqdaan ergada dalkeenna iyo dalalka isku xiraysa isla mar ahaantaana gadaysa qadiyaadka noocaasa waa idin salaamayaa aad iyo aadna ugu mahadsantihiin walaalahayga kalaa mikrofoonka uga baxayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu